naag tiktok isticmaasha hadda iyo wixii ka dambeeya waxay iga tahay siil sigaar macna siil sigaar macna siil sigaar macna asxaab qaaliga soo dhawaada warkii hore war soo dhaaf waxa idin keenay shampo iyo saabuun een waxa ii suurtagelay ay tahay waa marwooyinkeega oo ayaga raali iskaga muqaalo badan oo hablaha Soomaaliyeed ugu gafaayo ayuu baraha bulshada ku faafiyay dhowr jeer ayuu sidaasi sameeyay hase yeeshee marnaba uma suurto gelin inuu magac yeesho sidoo kale mar kale ayuu tijaabo kale sameeyay waxaana shaqo ka raadsaday goob ay dumarku isku cadeeyaan halkaas ayuuna muqaalo ka soo dhex duubi jiray hadaba shaqsigan ayaa ugu dambeyn waxa uu baraha bulshada soo geliyay inuu dhawaan guursaday saddex hablood saddexda gabdhoodna ay hal meel oo qura u wada degan yihiin hadaba maxaa arrintaasi ka jiro cadeyn rasmi ah ayaan ku haya halkee ayuu ku yaalaa gurigan ay waxaan ku soo bandhigayaan ma dhaba mise waa sax gabdhahan inay yihiin xaasaskiisa hadaba daawadayaal cadeymahaas oo rasmiya oo muuqaalo wato ayaan kula wadaagi doonaa inta aanan barnaamijkan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka leegareydaan si dadka soomaaliyeed ee xaqiiqada rasmiga arrintan ku salaysan ay u ogaadaan sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo as assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh soo dhawaada walaalaha qalbiga magacii waa muhammadan official fadlan haddii aadna wax cusub tahay subscribe saar like share comment haddii aad hornooli joogtay waad ku mahadsan tahay fadlan muuqaalkan ayta like saar subscribe asxaabtaada la wadaag si aad u heshid wax walba aan soo gelina janalka muhammadan official fadlan waad mahadsan tahay mar labaad mar dacad soo dhawaada ninkay maanuu tahay maanuu wanaagsan ninkay habeenuu tahay habeen wanaagsan waxaan rajaynaa inaad caafimaad qabtaan sidaan anigaba caafimaadkaan u qabo maasha allah walaalahayga soo dhawaada waxa hortiina fadhiya oo hortiina ku soo laabtay walaalkeena maxamed ama muhawadani official soo dhawaada asxaabteyda runtii marnaba inaan hadalka nigu badiyo maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo saddexaas le ama malabsade ninkan loo magacaabo ninkan lagu magacaabo saddexaas le hadda soo baxay oo shalayta soo baxay ama ah malabsade magaciisa malabsade la baxay runtii waxaan rabaa horta ninkan inaan iga dabageeyo inaan macnaha xaaladiisa waxay tahay dadba horta dad badanaa kasoo falceliya aan arkay youtubera badanaa kasoo hadlay tiktokley badan ayaa soo qaadatay waxaan u jeeday maanta ilaa shalay ilaa xalay wuxuu haystay barta baraha bulshada ay ku kulmaan ha ahaato tiktok ama ha ahaato facebook ama ha ahaato youtubeka ninkan malabsade ku magac dheer runtii horta waa nin dhalinyaro ah wuxuuna joogaa wadanka muqdisho joogaa khaasatan holwadaag degan yahay waxaan rabaa horta intaan anigu hor dhicin ninkaasinta afaarihiisa muuqaalkaygana ay share garay si asxaabta kale ay u arkaan ninkanayto malabsada la dhahayo waxaan rabaa inaan afaarihiisa aan runtii niga dabageeyo ama xaaladiis inaan niga dabageeyo runtii waxaa ka hadlay janal walaalkeena ah oo joogo dhankaasi oo soomaali joogo runtii been muuse ka sheegina wuxuu ka hadlay exactlyga aniga malabsade waxaan u aqaanaa sida dadka barta bulshada ay ugu jiraan oo caanka ah saan u aqaano ka darnaan u aqaanaa waxa waaye shaqsi soomaaliyeed waaweyn dhalinyaro ah wuxuu ku nool yahay saanii sheegay muqdisho joogaa howlwadaagu kasii degan yahay ninkanayto dhowr badan ayuu wuxuu isku dayay inuu noqdo caan uu noqdo uu soo caan baxo wuxuu isku dayay youtubera badan inuu ku dhego wax kasoo sheego xataa wuxuu isku dayay fanaaniin badan inuu wax ka sheego uu ku dhegay hadda ka hore ama tiktok kaga hadlaya aan arkay asoo dhowr jeer facebook live ku jira aan arkay horta arrintan hadda la leeyahay saddexaas le aa soo baxay ninkan nin horta saddexaas le ma ahan ninkan saddexda naagahan dumarkan uu soo batay waa dumar ay soo heshiiyeen oo macnaha uu dhahay waxaan rabaa inaan ku noqdo caanaan rabaa inaan noqdo fadlan icaabiya camal ama soo baxa dadka aan ka waanle ma rabo inaan niga hor dhaco taas ayada ah waxaan rabaa walaalkeen ayaa ka hadlay waxaan rabaa inaan wada daawano aan dhegeysa macinta ii taala ani ahaanteyda saan u aqaana ninkan malabsada la dhahayo wuxuu lahaan jiray dadbag facebook u lahaan jiray uu kasoo hadli jiray wuxuu ahaa kaqablo soomaaliyeed ama dhalinyarta iska kaqablaynayso iska hadasho kamid ahaan jiray kadib wuxuu sameeyey wuxuu horta dhowr badan dhowr jeer waxaan arkay asagoo haysto gabdhaha soomaaliyeed wax ka sheegayo caynayo oo wuxuu qof bilaadan dhihi karin dhahayo waxaa soo qaatay walaalkeena waxaan rabaa inaan nii daawsiyo kadib wuxuu aaday meel gabdhaha
كريمادان قبلها اي مرسدان او دبيعي عن اهن او كيميكال كاسكو عديان ميل توكان ايه ايو الشقك هلي صدو الشيقة ان معناه هو روحو ده هاي مركو معناه يونفاتي في نصوة وده هاي معناه ورقه قاعدة عمل وده هاي وحو ده هاي معناها محا اي فرن ميل عروة اي فرن اهوين رون تورت نيكاس بان واي بنتي سواي ميل عروة الله يوم فرنو نيكاسيت ميل وحو كشغين جري قس قس دمرك اي استعمالا اما داوينك كيميكولك دمرك اي مرسدان ايو كشغين جري يا عدنا يا سبب wuxuu xayisiin u sameeyay jiray tukaanka weyn oo mardho muqdisho laga furay muqdisho mool ku yaala inay garneysiin oo lagu gado daawooyinka sida hadda dabiiciga camal ah oo timaha ay waxa dadadiyo like timaha markay daataan daawooyinka la isticmaalo ama creamada la isticmaalo ayuu macnaheedu xayisiin jiray oo meeshaas ayuu macnaha uu ka raasin jiray maalin nolmeedkiisa uu ka raasin jiray uu ka soo gudbay oo wuxuu u gudbay inuu noqdo baraha bulshada inuu tago oo haddana dadkii uu macnaha fadaaxeeyo wax ka sameeyo wixii dhan way u socon waysay wuxuu bilaabay inuu haddana u noo keeno waxaan ahay saddexaas la waxaan ahay nin taajir ah laba haas saddexaas ayaa hal qol ii wada degan waxaasi ku leeyahay aniga uma soconin waxaan rabaa inaan aan daawano intu noo yala waxa ka hadlayay channelkan aan ka hadlayay walaalkeena marka aan wada daawano bal wuxuu ka hadlayay wuxuu sheegayay macnaha sidu xaaladiisa say ahaan jirti ma aha asagu wuxuu ka hadlayay markii saddexdaas uu ka hadlayay ma aha laakiin ninkan macnaha fadhiixadiisa wuxuu sameeyay jiray ayaa maanta banaanka soo dhigayna ma aha nin afar xaas la ma aha nin saddexaas la ma aha nin daacad ee ka tagay ninkan waa nin ah aan raadisa ninkan aanu raadinayo inuu noqdo rubo aan inuu noqdo rubo wuxuu aan ku noqday ayuu waayay marka wuxuu soo watay gabdhuhu soo watay uu dhahay macnaha ii kala kacay camal saddexdii nin camal maanta wuxuu asaga shaaran uguma soconays laakiin qofkii ku socon asay u taala balaamada daawano let's go labsade waa shakhsigan aad aragtaan kaas oo bartamaha kaga jira saddexdan hablood waxa la shaaciyay in ay yihiin xaasaskiisa rasmiga ah haddaba maxaa arrintaasi ka jira dawdayaal muuqaalkan ayaan ku soo bandhigi doonaa xogo iyo macluumaad ku saabsan shakhsigan oo aan doona ayaa waxa uu doonayaa in gabdhahan soomaaliyeed uu ku soo caamro haddaba bal marka hore aynu isla daawan shakhsiyadda dhabta ah ee shakhsigan isaga iyo shaqadiisa rasmiga ah waxa ay tahay isagoo baayac mushtarka ah waxyaabaha ay dumarku isku cadeeyaan ee diinteenu aysan bannayn اسحاب غالي قال سودا ولا وركي ولا ور سودا تمام مكان جو كان كبري اقول ممكن يبقى فلاي قم تمام مكان ده ترى شلون ما قال شنو تبي حافظ تمام فور على داود يدي مثل ده كذي إلهي الحمد لله ثم الحمد لله الله أكبر ثم الله أكبر وعدي كان شامبو هي صابون هي سيرم كده أو تمام لو قلت لك ما أنت استعمال شامبو قلت بس أقول واحد قال سر ما تكس ما تكس سنتر حافظ أدويه هدي أت مقالة تكنت لي تلفري أو أنا كوري قال لك هو كنا يا نوري ما أوكي Thank you هدبا مالب صدي أي أرنتن أسرة قلي ويدي وحنا مركلة بالله ممكن لأنك هذا وجدا والله مرت هدي سان إني عال ونقول هاي لوجي قفل والله هذا كده وحصل بعدي فرسماء قف كم رب إنه عال نقضه سد حظه ضم حصوبة بس أفر ضم حصوبة بيكوز أفر يلا جب بدين أفر حب الصوبة ده من عين إسكس وصار سد عبد نينك من مجد مالب صدي والله نينك وحو أنجر والله كنت بكل قالو نينك وحو أنجر قاعد وحو أنجر نين توجا وحو أنجر نين جب ده الصومالي تفضحي وأنجري وانين قاعد عن نينك وما أنت iska dhigay wadaad aanu dadka macnaha aamina aniga waan la yabanaa ninka nin la aamina ma aha ninkan waa nin macnaha rabo inuu macnaha sameeyo ama sidii ninka afar xaas leh camal uu ku soo aanbaxay camal inuu ku soo aanbaxay uu rabaa ninkan saan ii sheegay ninkan waa nin waxyaalo badan soo sameeyay waa nin meelo badan inuu uu galay uu ku raadinayo caanimo uu ku raadinayo laakiinse hadda farsama bilaabato la dhahayo naag aan iska soo wadanaa dumar aan soo wadanaa saddex afar aan soo wadanaa waxa la noo afartan xaasmaan aan aan no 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 dika wuxuu wado wallahi billahi tan la wataa ku keenaya no worry about that okay
هدبا مالب صدي ايا ارنتان او صورتا قلي ويدي وحونا مركلا باللابي ان وحبلا هتا افيو سيو ارنتاسي مقع واسميو واكن موقالا دي او اسكا صدوبي تري كاس او قفايا قبلها صوماليات تيك توك عما قفكي كان الله كقويو ناك تيك توك استعماش هدي وحي كدن بي وحي قتا سيل سقارب معنا مقع اله قفتوها انتا اسبرني ابو سورا سقاك حيسوسيس sa quruux deedeen tar la yaabay aan waxa bis dhaaba xuraal aan jannada furfad ka soo qaatay miya sa qofti inta been ku labista barfuun laba dollar iyalay isku barfuun miya u tagay saaxibno qofti hada marka u tagay bismillaah qof sagaal bilood xanuun sanaam sariir ka soo kacay mudaniyo gacmihii malabsado umadi waa gadatay umadi waa xaalifisay walaalow macnaha inaad saani beentaada ay u sii badato ma fiicno runtii markii laga hadlo anagu waxa waa ku ognahay dadan ku garneyna hooyooyinku garneyna gabdha Soomaalidu ku garneyna aabooyinku garneyn dhalinyar aan ku garneynin qof macnaha inaad saasi beenta u sheegtid ma ahan hadii aan ras aan atno atay macnaha waxyaalo kale iska sameey anagu waa ku ognahay waxa tahay ninki dumarka saasi u soo aflagaadeenay waxa tahay ninki afkiisa wixii soo mara qashin ee qujaf ka helayta waxa tahay ninkii wax walbo afkiisa maanta soo damca ama niyadiisa kusoo dhaca iska helayta waan ku ognahay anagu waxa tahay macnaha runtaadana maanta banaanka la soo dhigay aniga wallaahi markii aan arkay waxaan rabay inaan aniga sidan camal banaanka loogu soo dhigo ama anigaba aan u soo dhigo sababtoo ah ninkanayta anagana ma gaadaa qofku gaadaya wuu gaadaya ninkanayta la dhahay malab sade waxaan uu sheegayaa bentis waaye runt markii laga hadlo ninka wuxuu soo noqday casay uu soo noqday wuxuu soo noqday kabeer uu soo noqday wuxuu soo noqday Facebook iyo gabdhaha Soomaalida uu ka caan jiray Snapchat wax walba ka sameen jiray wuxuu meesha dumarka isku cadeeyay uu ka shaqeyn jiray hawshiisa dhan anaga garanayna hadda maanta wuxuu la soo fadhiistay inuu dhaho macnaha meel carruur weyna ee furan macnaha saddexdeeda dumar macnaha intaan ku dhaqaaleysanayo camal saaxib anaga waxaas uma soconayso qofkay ku soconayso usheeg sababtoo ah anagu waxaanahay dad waaweyn waxaanahay dad macnaha wax walba ka dhaadhacayo aqli la qaadanayo ha waan ka aqbalaynaa ninki afar xaaslaha ahay sheekadiisa ama xaaladiisa hadda ani kama soo hadlin ninki afar xaaslaha ahay still waxaan ku sameynaa investigation sababtoo ah ani wadigay ma arki ninkaas macnaha aqoon uma lihi waan dhihi karaa ninkaasayto wixiisa waarun uu wax dhabe laakiin ninki malabsada wuxuu noo haya ana kuma maleena wuxuu maanta loola soo fadhiistay inay tahay wax jira inuu yahay sababtoo ah boqolkiiba boqol aanan waa ninkanayto wuxuu ka hadlayo waa absolutely ban waaye dumarka uu soo watay gabdhahan uu soo watay wuxuu dhahay inaan waxaan rabaa soo caanbaxa waxaan rabaa in lagu soo dhego waxaan rabaa inaan gabdhaha ka waalo waxaan rabaa dumarka inaan ka waalo inagana iqala iniga ahaantiina maskax meenya la tahay qof maanta damiir leh inuu macnaha saddex dumar qof dumarka naftooda damiir leeyihiin adiga maanta adiga gabariya adiga daawanaysa ama hooyo adiga daawanaya ahaantaada meel kula tahay maanta inaad nin guursatid ninkaasi adiga saddex qol oo aad saddex gabdhood iskugu imaatiin oo habeenkii gabadhaasi habeenkeeda ay tahay inay qolka ay ku galayso adigu wuxuu naga dhaadhicinaya fiiri ninka wuxuu dhahay macnaha saddexdeeda xaas hal qolay saxdaan ana qolkay waa ay gooni qofti habeenki xaaladeeda qofki habeenki rabto in macnaha loo taga rabto ayada ay imaansa waa la soo diraa inay waxaas aqligiin muugalaya dad weynaatiin naftiin inaa fikirtina loo baahan waxa soconaya inaa anaga nagu soconaya ama aan fahmayno inuu ninka nool imaaday ahayd inaanan garanayno ma u maleynaya aan dhameysano hadalkiisi ka barbaranta intii kale hadda waa mucjiso baa kaadba marka sawirku ku arkayna waxa ay sidaaba la meelaan waa qoftan uu ooy macnaa waba ruwaan qaladeen ilaahay idin qaldaniyo tiktok ee gaalkii soo saaraba gacanti indhaha wallahi tir eegay dalaway naag tiktok isticmaashana akhtu sheega taaniyo mar kale tijaabadaas ayaa u hirgali weyday waxaana dadweynaha Soomaaliyeed ee TikTok ta isticmaasha ka cusanaya inay follow soo dhahaan sidoo kale ay leeg dhahaan si uu caan u noqdo hadaba tijaabadaasi miyay hirgashay waa mayay bal aynu isla daawana muqaalada uu waxaasi ku sheegayo wurishtag arima taad intee u dhaafe anna waxa ay gashaa anna wax ka dhume lof iska saar abu inta waan la ofiyo waay lof saar bismillaah
bismillah bandhigiisii iyo qaab walba uu damacsanaa ayaa shaqsigan u hirgeli weyday wuxuuna mar kale u soo ruqaansaday inuu tijaabiyo fursad kale taas oo tusaale kaga dhiganaya taakeeya farxaasle oo baraha bulshada si fudud u qabsaday hadaba arrintaas isagoo tusaaleysanaya ayuu markan waxa uu damcay inuu saddex hablood indhaha ka soo xiro kadibna uu ka dhaadhiciyo fikradda ah inay yihiin xaasaskiisii wejigooduna uu qariyo maadaama haddii wejigooda uu soo bandhigo ay faamiladoodii iyo dadkii ay ka dhasheen ay qabsanayaan hadaba waxau ka dhaadhiciyay wejigooda qariyaan si isaga ay caan u dhigaanna isagoo wejiga furan doono tiifiyo badan ayaa arrintiisa rumaystay waxayna aaminay in arrintaani sax tahay waxaan baaritaan u galay arrintan waxaana la xiriiray qeybo ka tirsan wiilka faamiligiisa waxay ii sheegeen in xaafadda waxaan uu ku soo bandhigaya uu leeyahay walaalkiis waxay ku taallaa degmada hodan qaasatan albaraka waxayna u dhow dahay gaashaandhigga gurigan shaqsiyan ninkan ma lahad waxaa iskale walaalkiis hase yeeshee muuqaalada jilliinka ay ku duuban dadkana waxay kaga dhaadhiciyaan waxaan inay wax rasmi yihiin haddaba daawadayaal dadka soomaaliyeed waxaan leeyahay waa in laga digtoonaadaa wax walba sidaad u arkaydaan sax kuma ahan waxaana jecelnaha had iyo jeer inaan xaqiiqada rasmiga idinla wadaagno gabdhaha soomaaliyeedna ma aha wax fudud guurkoodu gabar kasta oo soomaaliyeed waxa ay leedahay qiime aad u weyn markaad aroosiisana waa inaad faamilkeeda u tagtaa suurtagalna ma ahan inaad gabar soomaaliyeed inta soo aroostay aad wejiga ka xirtay adigii waan ku qarinayaa anna waan issoo bandhigayaa wax suurtagala ma ahan haddii aysan waxaan sax yihiin gabdhaha wejiga ayaa laga furi lahaa waxaan se rajaynayaa inaad cadeymaha ku qanci doontaan soo asxaabteyda waa walaalkiina maxamed kolleyto ma rabin waxaa inaan ka hadlo balse waxa u kala fininka beenta uu sheegay iyo sidii walaalkeena runtiisa u taabtay waan run absolutely ninkan waa nin qiyaanoola ah waa nin xun waa nin macnaha ah macnaha inuu rabo waxyaalo been beena inuu kusoo caanbaxo fadlan yuusan soo caanbixin dadka ka hadlaayo ama run umalayaana ninkaas run umalaynahayna totally ninkaas runtiisa maaha beentiisa waaye wuxuu ka hadlaya wax jira maaha ninka waa nin iskaabulaal iskaabuliya iskaabulnimadu liintku cabaha mafahmti waata asxaabey mar hadalkinaan igu badan insha allah intaan ku kulmeyno video xigo insha allah waxaan iga tagaa sanaad islaamka ugu qaalisan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.